munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo 25 sano guradii ka soo wareegtay aasaaska dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Al-Imaam Ibn Quzayma ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay aqoonyahanno wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho, agaasimayaal isbitaal iyo dhaqaatiir, waxaana xusid mudan in badankood ay hore uga aflaxeen dugsiyada Ibn Quzayma. Waxa kale oo munaasabadan ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, waxgarad, waalidiin, arday iyo maamulka iyo macallimiinta. Ugu horreyn maamulaha guud ee dugsiyada Al-Imaam Ibn Quzayma, Sheekh Maxamed Xasan Ishaaq, ayaa sharaxaad ka bixiyay taariikhdii iskuulkan. Aniga waad ogtihiin, inkastoo aasaaskii magacaba aan qaybta weyn ku lahaa, haddana Sheekh Muuse waa kii muddo hayay, khayr badan Allah siiyo, dadaal badan sameeyey, annaguna haddana halkii aan ka sii wadnay. Runtii waxaan u mahad celinayaa gabagabadii, waxaan u mahad celinayaa marka u horeysa bacda mahadda Alle kadib Dr. Daa'uud oo mar kasta oo wax naga go'aan oo iskoolka maarta umuurihiisu aan wadi weyna mararka qaarkood na kabayay na garab taagnaa. Markii horena aasaaskii maaragtay dadaal badan sameeyey, khayr badan Allah siiyo dhammaan intii ka qayb ugu dambays. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay guulahan in la xaqiijiyo, haddii ay yihiin maamulada, macallimiinta, waalidiinta, mu'assisiintii aasaasay, dhammaan waa u mahad celinayaa. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya mudane Farxaan Cali Axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhinaca dowladda ee munaasabadan lagu casuumay ayaa ugu dambeyntii soo xiray. Maantii waxa weeye waxaan waa bogaadinayaa, waxaana leeyahay hambalyo, waxaana laynka rabaa runtii. Nelson Mandela waxaa laga hayaa inuu yidhi waxa ugu weyn oo naftaada ama mujtamaca lagu bedeli karo waa tacliinta. Marka waxa weeye tacliintu runtii waxa weeye haddii aan lahaynin nolosheenaysan bedelayso. Haddaad faqiir tahay iyo haddaad taajir tahay iyo haddaad meel dhexe tahay, intaba noloshaada wax ka bedeli kara oo naftaada horumarkeeda ka qayb qaadan kara waa tacliinta. Marka waa idin bogaadinayaa dhallinyarada iyo waxaa laynka rabaa wixii laydin mara dhallinyaroy inaad adinkuna aad mujtamaciina ku celisaan, qoysaskiina ku celisaan, naftiinana wax uga bedeshaan. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadsan tihiin xafladdan ballaaran. Macallimiintii muddada dheer soo dhigayay iskuulada Ibn Quzayma iyo maamulka ayaa gabagabadii la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay ku mutaysteen inay soo saaraan jiilal kala duwan oo bulshada wax taray. Maxamed Soofeysen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.